aad iyo aad waxaan isu dul taagayaa, waxaan ku soo beegmay anigu xilli adag runtii oo doorasho ama isbeddel uu ka jiro dalkeena. Xilligii adkaabaan ayaan ku soo beegmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga mahadcelinayaa. Waxa kale oon uga mahadcelinayaa dadka bisil ee qiimaha badan ee reer awdal siday ila shaqeeyeen ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa. Ammaantu waa laba, mid la leeyahay qofku waa tagayaa iska sii ammaana iyo mid uu mutaysto. Mid la leeyahay gobolka waad ka tagaysaa, kolle waa taa isla baadeene laakiin iska sii ammaan iyo mid uu mutaystay baa kala jira. Waxaan leeyahay oo waxaanu kala kasbanay gobolka awdal iyo dadka ku dhaqan, runtii iska ammaani maayo waa xaqiiq dhab ah. Waa dad wanaagsan, waa dad jaar wanaagsan, waa dad yacni soo dhaweeya mas-uuliyiinta qaranka ee loo soo igmado. Mid iska dhex saara mooyaane iyagu inaanay dabada u saarin. Runtii maan arag intaan la soo shaqaynayo ma dad ka wanaagsan maan arag bilxaqiiqatan. Markaan daacadnimo u hadlo, waxa weeyaan dad wanaagsan oo yacni ixtiraam badan oo dowladnimada ogol oo u hoggaansan weeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa lala degi karo oo lala jaari karo. Daads way aan u leeyahay waan degayaa gobolkii. Inaan halkaa dego oon la degoon la jaaro, jaarka xunna waa laga fogaadaa baa la yidhi, jaarka wanaagsanna waa lagu soo dhawaadaa waa lala dega. Aad iyo aad baan ayaan taa ugu han weynahay inaan maxaan ku dhaa la dego, sidoo kale inaan baro saabka wax alla wixii uu hiil iyo hoo iyo tale iyo tusaale uu iga baahdo ama igaga xidhma inaan sidaa ahayd ugu gudbiyo oon kula shaqeeyo insha allahu tacaala. Intaa haddaan ka soo gudbo, anigu sidii doorashadii alxamdulillah lagu guuleystay waa taa dee dowladdu ku dhisan ee maanta isbedeladeedi socdo, waxaan la kulmay runtii waxqabadkii xukuumadda intii halkan ka qabsoontay intii aan joogay gobolkan ama degmada Boorama. Waxa halkan diyaar ahow imika inuu haddii aleera xadhigga ka jari doonaa wasaaraddii beeraha xafiiskeedii ama xafiisyadeedii ayaa inoo diyaar oo maxaan ku dhaa dhulkii ay gacanta ku haysay xaawa oo imika halkaa fadhida oon aad iyo aad uga mahadcelinayo sidii noogu soo dhaweysay. Oo maanta dhismihiisii ay diyaarisay aanu diyaarinay oo diyaar ahoo inuu ku shaqeeyo insha allahu tacaala dhowaan doonino. Waxa diyaara madaxtooyadii ama gurigii martida ee madaxtooyada oo aanu xilligii aan la kulmay aanu xadhigga ka jarray oo isaguna inoo diyaara. Waxa kaloo diyaara xafiisyada aan iyaguna sirdoonka qaranka, oo runtii jananka sirdoonka qaranku uu gacanta ku hayo, isla markaana uu dhulkii aanu anigii maayarku u diyaarinay iyo xogayaha maxaan ku dhahdaa dowladda hoose aanu u diyaarinay oo isaguna imika gacanta lagu hayo, wax maahe imika la bilaabayo insha allah. Waxaa kaloo iyaduna diyaara hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ninka la yidhaa Faisal Cali Sheekh uu gacanta ku hayo, isla markaana ay soo guurayso isla wiigan oo halkan ay ka dhisay sahangaradii waaweynaa. Balaanka dowladda ama madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay in 4 meelood laga dhigo kaydka raashinka, wixii caawimo timaada iyo wixii aanu inagu dhiganaynaba kayd in 4 meelood laga dhigo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama. Marka kaydkii raashinka iyo xafiisyadii oo isku wada xidhan ayaa iyaguna wiigan la bilaabaya haddii ilaahay yidhaahdo, oo aan waraaqihiisi aan u gudbinay dhulkiina aanu ku wareejinay. Waxa kaloo iyaduna diyaara dibdamiska qaranka oo iyadana aan u dhagax dhignay anigii wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo isaguna diyaara. Waxa kale oo diyaara oo aanu bilownay xilligii aan joogay wadada labaad ee maxaan ku idhaahdaa magaalada
oo iyadana aan insha Allah ta'ala dhawaan xariga laga jari doono oo dhismaheedu waxna socdo in yar ina harsantay 400 meter waa ila 2 km iyo badbaan filaya ha marka barahaan ba harsan 2 km way dhamaadeen dhadhow aan waxa kale oo iyaduna diyaar ah telefishinka qaranka oo wasiir ku xigeenkii arrimaha gudaha iyo Yunus Cali Nuur wasaaradda warfaafinta ay noo yimaadeen oo iyagana aan ku wareejinay dhulkii oo madaxtooyada agteeda aan ku wareejinay isla markaana aan u dhagax dhignay iyaguna imi ka dhisaayo insha Allah ta'ala daradna naga noqday aan waxa kale oo iyaduna diyaar ah oo aan ku guuleysanay xilligii isgaarsiinta booliska oo ah isgaarsiinta aynu ku wada shaqeynayno oo aan kugu wareejin doono xabadii anigu aan haystay oo number 1 oo iyaduna si toos ah u shaqeysay markii booliska ay wax badan ma aragtay ay kaga maarmeen connection-ka maxan ku dhaa gudaha oo iyaduna ino diyaar ah waxa kale oo maxan ku dhaada aan xilli wax qabadkii kamid ahaa nabadeyntii iyo soo deyntii odayaashii maxan ku dhaada xidnaa dad badan oo runtii aan xagga nabadeynta u xidnaa iyo isfaham la'aan dhaxtaalay maxan ku dhaada inaan soo dhameystiray sidoo kale aan ku soo daayay dad dawladda Itoobiya ama dawlad deegaanka kalka shanaad wafti ballaaran intaan aan ka kaxeeyay oo 10 odaya oo professor Suleeman ku jiro oo Sheikh Cabdullaahi Shaqaale Soowar ku jiro iyo 4 suldaan ku jiraan oo maxan ku dhaada suldaan Maxamed Xasan iyo suldaan Axmed Cali Kabaal suldaan maxan ku dhaada suldaan Dhawal suldaan Ibraahim Jaac Samatar Cabdi Xasan Tukaale Cabdullaahi Haaji Ciise Haaji Axmed Miisan maxan ku dhaada Maxamed Cabdiraxmaan ganacsato iyo sheekh Albaladkii iyo madaxweyni jaamacadda iyo maxaan ku jiraahdaa sulaadintii intaan isku raacnay aan ku geeyay dalka Itoobiya sidoo kale aan ilaa heer madaxweyne intaan hor fadhiisanay iyadoo ay noo fududeeyeen wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee meelaha jooga wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka oo mandate-kii dawladda aanu maaragtay aanu ku shaqeynayno in aanu maaragtay hawshaan aanu soo xidhnay nabadeynteedii isla markaana imika si fiican aan u wada shaqeyno alhamdulillah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiiradii uu madaxweynuhu noo saaray oo uu ka mid ahaa Axmed Koore oo uu ka mid ahaa maxaan ku dhahdaa taliyaha booliska oo madaxweynuhu ku xigeenki ka mid ahaa oo aan maxaan ku dhahdaa gudoomiyahooda golaha dhexe Umar Maxamuud nin la yiraahdo uu ka mid ahaa xisbiga dawlad deegaanka ragii nagala shaqeynaya nabadeynta iyo sarfariisiga iyo soo deynta ragga ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo isaguna ma aragtay hawsha si fiican ugu soo fududeeyay aad iyo aad baan isaguna ugu mahadcelinayaa hawshaasina si fiican baa u dhamaatay si uu aan baan u wada shaqeynaa mas'uuliyiintii qaranka ee xaggooda iyo xageena nagala shaqeyn jirteena waan iskiin qaabilsiin doonaa telefoonadoodana waan ku siin doonaa insha Allah ta'ala si aad u wada shaqeysaan hawshina halkii uga socoto waxa kale oo aan ku guuleysanay garoonka Xaaji Daar Stadium oo isaguna diyaar ah oo xariga ka jiray xilligii aan joogay oo maasha Allah dhalinyaradeena ay ku sugeeyso kulaydaan ugu aan la ciyaari jiro tiimkaas aan kamid ahay malawad yar cuslaataad ugu yahay insha Allah ta'ala qaasna dhalinyartina way ku sugeysa waana kugu wareejin doonaa insha Allah ceel biyood ayaa isagana aan xariga ka jiray aan ku wareejinay shaaba hay'adda shaaba shirkadda shaaba aan ku wareejinay oo isaguna maxaan ku dhahdaa maanta shaqeynaya ayaa xilliga inoo qabsomay aad iyo aad baan runtii aan maaragtay aan wax badan oo qabiyeena way jiraan ma oran karo boqolkiiba boqol waxba dhamaaday wax badan oo qabiyeena way jiraan adduunyada iska noocaasa insha Allahu ta'ala waanu kaala shaqeyn doonaa waxa ku diyaar ah shaqaale 13 oo uu barasaab ku xigeenka halkan taagan yahay oo runtii nin odaya oo arkiif ah oo maanta waxa la wixii aad uga baahato
marci ku noqon kara aad u noqonayso wax ka weydin karto oo intaas oo Debra Saway go resil soo shaqeeyay waxaan doonayaa asiga laftiisa inuu kor yar kacay oo yar madaxdagi oran faaye aan waxa kale ku diyaara xogayaha gobolka xogayaha filinta gobolka Mr. Mustafa oo halkan imay dul taagan oo nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad iyo aad runtii maxaan ku jiraadaa aan u daacad ah shaqadiisa daacad ah adiga daacad ku noqonaaya oo mutaallima oo aan oran karo waa dhalinyarada ugu wanaagsan ee maanta higsanaysa inay ma aragtay inay xataa gobolkan ka noqdaan bar saab ka noqdaan higsanaysa hamigiisu ku jiro aad iyo aad baan isagana aan ugu mahadcelinaya 13 shaqaalaha ayaguna gobolka kugu diyaara waaxaha ama agaasima waxaan leeyahay isduweyaasha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ragii aan wada shaqeynay waxbarashada caafimaadka waxaan ku dhahdaa all wasaaradaha departments oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya rag dhalinyaro ay u badan yihiin ayaguna waxaan ku dhahdaa aad u firfircoon insha Allah ta'ala ayaguna aad baan ugu mahadcelinaya halkan waxa ku fadhiya iyaguna golihii deegaanka oo uu hoggaaminayo mayorkii mayor ku xigeenkii iyo xogayii fulinta oo hareerahaaga fadhiya runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo bada saabkii horeeyay shahaad siyaan waa ku mahadsantihiin aad baa mahadsantihiin runtii waxaan uga mahadcelinayaa siday anna ila shaqeyn jireen inaan anna taateedii siyaabaha hayde laakiin mala maanta anaa deel isagooteeya waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa maayir runtii hawlkaro daacada weeye oo aan oran karo muddadii aan wada shaqeynaynay si wacan buu ila shaqeeyay waxaanu soo maray oo aan ka soo shaqeynay abaarihii kululaa oo aan markii hore anigu aan u baxay assessment aan ugu baxay anagoo israacnay gudoomiyaha hay'adda fooyinka iyo kaydka raashinka oo aan tuulo u soo maray 18 degmo waxaan leeyahay 18 tuulo oo hoos yimaada degmada Lukhaya oo qaar kood markay xoolahi ka dhamaadeen ay isu soo hareen xayawaan waraabihii iyo dadkii runtii gurmadkii aan halka ka galay saddex shan ku wareegay halka waxay sababtay inaan anagu gacanta ula tagno dadweynaha sharafta badan ee gobolka Awdal ganacsatada oo aan kala reebahay runtii iyo dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee gobolka Awdal aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii nin qura oo aan isor taagnay oo naqadiye ma garanayno mid 200 kiish bixiya mid 300 kiish bixiya mid 200 kartoon bixiya mid 300 kartoon bixiya oo timir ah dhamaantood waxay noo dhiibeen amaano culus amaano culus baynu 2000 oo qoys wixii aan ururnaayo noqotay 2000 oo qoys waanu gaarsiinay amaanadii aniga oo ururinaaya dadkii gurmadkoodii oo xanuunkan soo arkay ugu taagan yahay ayaa xil wareejintuna ay timid warqada xil wareejintu alxamdulillaah aniga oo khayr ka shaqeynaya waa cibaado runtii talaabo kasto qaada oo aan yaani isu toojinayo in xil wareejinan ay timaado waan ku faraxsanahay runtii alxamdulillaah qofka waxa la eegay qiyamkiisa iyo kalsoonidiisa iyo maxaan ku dhahdaa ayaa la eegay halkii warqadii kumaan tuurine waxa weeyaan waxaan goostay in aan amaanadii aan hayay aan gaarsiiyo dadkii u baahnaayay ay reer boorame dadka gobtaahe reer boorame maxaan ku dhahdaa hantida bixiyay in aan aniguna gaarsiiyo aniga maayor kubeen aanu gaarsiino bar saab ku xigeenkuna way raacay intii raacday xildhibaanaan raacay aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa aan uga mahadcelinayaa dadkiina sidii baan amaanadii ku gaarsiinay reer boorame way maqleysaan sidii baan ku gaarsiinay halka TV-yada ka daawaneysan xilkaana Ilaahay waa nagu asturo waan soo dhameeynay isla markaas saddexdii cishayn imi halkan joogina waxaanu diyaarinaynaa xil wareejintii mudane wasiir mudane bada saab waxaan idinku wareejin doonaa gobol nabada gobol mida iyo gobol daacada horuntii u taagan in ay la shaqeeyaan masuulka loo keenaba
mudana bara saab waxaan ku leeyahay dadka ma iga caban jirnaan laga caban aan insha Allah taala waxaan hadalkayga kaga baxaya oo aan ku soo dhaweynaya aan anigoo bara saab ku xigeenka ku soo bara saab ku soo dhaweyn doona cusub iyo wasiirkaba waxaan leeyahay insha Allah taala aan soo duceyno aan is saamaxno cid ka haday cid wax iga sheeganeysay aan waxaan leeyahay saamax walaalayaal isamaxa ana saamax baygtiin dhamaantiin markii horena waxaanu ahayn maaragtay